وكان مدحوينها عصوب هيرشابيله محمد عبد واري. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحمانتا halkan soo istaagay inaan laba arrimood inaan ummadda Soomaaliyeed soo gudbiyo. Inta koowaad waxaan ka jawaabaynaa baaqi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo uu baaqay in la isugu yimaado gobol wada tashi gobol nabadeed iyo gobol walaaltinimo oo looga wada hadlo arrimaha maamulka iyo arrimaha guud ahaan hadda waddanka ku jira. Arrintaas oo soo dhaweynaynaa annagu haddana Hirshabeellana waa aqbalnay waxaan diyaar u nahay waqti alla waqtiga madaxweynuhu xabtido oo cayino soo qayb galno si dadnimo leh annagu soo qayb galno. Fariinta madaxweynaha waxaa ku dhahneed Soomaalinimo dadkoo loo turo iyo in la wada tashado. fikradahaas oo dhammaan waa fikrada aan soo dhaweynayno. arrinta labaad oo arrintaas la xiriirta oo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye xaaladda hadda ka taagan dowlad goboleedka Galmudug. waxaan rabaa inaan halkaan ka sheego hadalka madaxweyne Madoobena waa ku jirtay aad ayay u sahlan tahay in wax la geliyo laakiin aad ayay u badan tahay in wax la dhiso. waa ogsoontihiin dhammaantiin dhibaatada laga soo maray iyo dadaalka laga soo maray in maamulkaas la dhiso. waa la socotiin marxaladaha la soo maray waa la socotiin inay hor yaalliin weli caqabado loo baahan yahay in laga gudbo oo ay ka mid tahay wada hadalka iyo walaalaynta sunna wal jamaaca. ayadoo meeshaas joogto in maamulkii hadda carqalada geliyo oo gadaal laga soo bilaabo wax la aqbali kara maaha. sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta ay arrintaas khusayso in xagta loo dhigo la qaboojiyo xiisadda wada tashi la geliyo. محمد عبد واري مدحوينها مامولka Hirshabeelle ayo ka saad Soomaalidu waa cajiib Afrikaba waa ka sooc sansaanka carbeedna male cid lagu suureeyo male bal eega siday yihiin 8 iyo 10 gobol inta waa calamaha la suray inta waa suuq madow inta waa sumad qabiil inta waa saylad jaan tamaaci bay wada sitaan masayr baa lagu saliday sad bay u hamuumayaan sandala maqan bay rabaan sarreyn bay doonayaan waxay saxariiriyeen saboolkiyo maatadii aqoomihii bay sidkeen sidii xoolaha kale ku baayacayaan sunuud waxay ka sameeyaan waxaan ay siin kareen sidaan waxay diin gahnaa